weligaa ma dhacday inaad meel gasho qof la hadasho ama sidoo kale dhacdo cusub la kulanto kadibna aad si maskaxiyan u tiraahdo arrintan hore ayaanu arkay laakiin markaad si dhab u fiiriso ay tahay arrintaasi markii ugu horeysay ee aad arkayso maanta muuqaalkeena waxaanu ku guda gali doonaa mid ka mid ah arrimaha ugu cajiibsan ee qofka bini'aadamka maskaxdiisu samayso mararka qaarkood taasoo lagu magacaabo déjà vu oo macnaheedu tahay hore ayaanu arkay soo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkan waxaanu kaga warami doonaa mid ka mid ah dhacdooyin laga yaabo inay maruun noloshaada soo martay waa dareen qofku u malaynayo xaalad markii ugu horeysay dhacaysa inay hore u dhacday tusaale waxa uu iman karaa meel aan weligiisa hore u arag oo ku cusub ama wuxuu maqli karaa hadal ay tahay markii ugu horeysay laakiin gudaha maskaxdiisa waxay leedahay waxaan oo dhan hore ayaanu arkay dareenkaas wuxuu noqon karaa dhowr ilbiriqsi oo kaliya kadibna waa uu baabaa haddaba déjà vu ama arrinta hore ayaanu arkay dad intee leeg ayay ku dhacdaa cilmi baadhisyo kala duwan oo sameeyeen dadka saynisyahanadu waxay sheegaan in ay ku dhacdo dhalinyarada inta ugu badan ama sidoo kale dadka ay maskaxdoodu firfircoon tahay enerjiga badan haya waxa kale oo mararka qaarkood dhacdaa qofku markuu daalan yahay arrinta koowaad ayaa ah maskaxdeenu waxay xogta qaadaa laba jeer maskaxdeenu waxay si joogto ah u farsamaysaa xogta mararka qaarkood qayb yar oo xogta ka mid ah waxay gaadhaa qaybta xasuusta ilbiriqsi ka hor intaan si buuxda loo fahmin markii ay xogta saxda ay timaadana maskaxdu waxay moodaa in arrintani ay tahay xasuus hore ama hore u aragtay halka ay dhab ahaantii tahay mid hadda dhacaysa uguna horeysa qofka qodobka labaad ay saynisyahanadu ku sheegeen xasuus qarsoon mararka qaarkood waxaad arki kartaa meel cusub laakiin meeshaasi waxay u eg tahay meel aad caruurnimadaadii aragtay ama waxay noqon kartaa filin sawir ama sidoo kale riyo maskaxdu waxay si toos ah u xasuusataa meeshaasi laakiin waxay dareemaysaa isu ekaanshaha arrintaasi taasina qofka maskaxdiisa waxay ku dhalisaa déjà vu ama sidoo kale inaad arrintaasi maruun hore u aragtay haddaba dadka hore u arkay arrintani ama dhacdadan la kulantay maxay rumaysan yihiin saynisyahanadu waxay sheegaan in arrintani tahay arrin ka dhex dhacaysa maskaxda gudaheeda halka qaar kale rumaysan yihiin qodobo dhowra qodobadan ay ka mid yihiin in qofku uu sheego inuu riyo arrintani hore ugu arkay qaar kale waxay rumaysan yihiin in uu waxyi ama si kale ugu yimaaday arrinkani waana dadka bilaadiinta qayb kale oo dadka kamid ah waxay rumaysan yihiin in arrintan ay ku arkeen nolol hore oo waxay aaminsan yihiin inay hore u jireen nolosha ay hadda ku nool yihiin laakiin ilaa maanta ma jirto caddayn cilmiyadeed oo xaqiijinaysa fikraddaasi waxay ku jirtaa arrin la rumaysan yahay iyo sidoo kale arrin malacawaal ah bal ka fikir maalin ayaad gashay maqaaxi cusub markii aad fadhiisatay waxaad maqashay cod waxaanaad aragtay qof albaabka ka soo galay sidoo kale qof ayaa miiska saaray koob isla markiiba waxaad tidhi waxaan dareemayaa inaan maalin hore halkan imid ama inaan dhacdadani hore u arkay laakiin dhab ahaantii wax walbaaba waxay dhaceen markii ugu horeysay taas ayaa loo yaqaanaa déjà vu sida ay u shaqayso haddaba arrin ka yaab badan ee jirta déjà vu ama arrintaasi hore ayaanu arkay waxaa jirta dhacdo liddi ku ah waana wax loo yaqaano déjà vu taas oo macnaheedu tahay wax aad si fiican u taqaano ayaa si lama filaan ah kugu muuqanaya wax cusub tusaale ahaan waxaad eegaysaa magacaaga laakiin waxa uu muuqdaa erey aanad weligaaga arag labaduba waxay muujinayaan sida ay maskaxdu mararka qaarkood u khaldi karto habka ay u maamusho maskaxda bini'aadamku waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu adag ee dunida lagu barto déjà vu wuxuuna tusinayaa xitaa in maskaxdeenu mararka qaarkood qalad yar samayn karto waxaana laga yaabaa inaysan ahayn awood qarsoon mana aha nolol hore ama qof hore u jiray dunida aynu maanta ku noolnahay balse waa tusaale cajiib oo muujinaya sida xasuusta iyo garashadu u wada shaqeeyaan waxaa laga yaabaa in mustaqbalka saynisku uu si buuxda u sharaxo arrintani déjà vu waa mid ka mid ah siraha qarsoon ee ugu xisaab badan ee maskaxda maanta dunida aadanaha aan ku weydiiyay adiga weli hore ma aragtay déjà vu ama arrintaasi hore ayaanu arkay haddii aad ka mid tahay dadka dhacdadani ay la kulantay ama hore u arkay waxaa la sheegaa inaad ka mid tahay dadka maskaxdoodu firfircoon tahay ama sidoo kale aad tahay qof dhalinyaro ah haddii aad hore u aragtay commentiga hoose nagula wadaag iyo dhacdadu siday u dhacday mahadsanid